magaalooyin badan oo ku yaala Soomaaliya waxaa ku sii yaraanaya dugsiyada Qur'aanka ee looxa wax lagu barto. Waqtiyadan dambe looxii lagu baran jiray Qur'aanka waxaa bedelay buugaagta wax lagu qoro. Haddaba wariyaha V A-da Nuux Muuse Birjeeb ayaa dhowaan waxa uu booqday magaalada Kismaayo. Warbixintan ayuu ku eegayaa dugsi Qur'aan ku yaala magaalada oo weli ardaydu ay wax ku dhigtaan looxa. dugsiga macalin xasan maxamed oo ku yaal xaafadda faanoole ee magaalada kismaayo islamarkaana ay ka baxeen dufcado badan ayaa jiray in ka badan 10 sano waxaana iminka dhigta jiil cusub oo wax ku barta qur-aanka looxa oo aada mooddo inuu ka suulayo dugsiyada xifdinta qur-aanka kariimka waayadan dambe macalin xasan iyo ardaydiisa ayaan ku booqday dhowaan dugsiga waxaan galay xusuus dheer iyo waayaheeni xifdinta qur-aanka iyadoo la isticmaalayo loox iyo qad madow ka hor burburkii dalka ardayda waa ay dhoola caddaynayeen waxayna ku faraxsanaayeen in la soo booqday iyagoo aan dareensanayn in magaalooyin badan oo soomaaliya ah xilligan ardayda aysan sidoodoo kale wax ku baran looxa balse ku bartaan buugga macalin xasan ayaa aaminsan in xifdinta qur-aanka caruurta da'da yar xilliyada hingaada ay ku fiican tahay in la isticmaalo looxa macnaha loox markii cunugku dhiganaya wuxuu baranaya hol hingaadi hingaadu baranaya cunug hingaada baranayna waxba lama bari karo waxaa laga yaabaa in cunuga baari kara inuu qur-aanka afka ka akrinaayo wax meel ku qoranna uusan ka seyn wax meel ku qoranna uusan ka seyn marka waxaa waaye marka wax cunugu ku barto wax alloo meel ku qoran waaye wax qur-aanka wax carabiyo kuyaal dhan waa akrinaya xaafadda faanoola oo ka mid a xaafadaha qadiimiga ee kismaayo ayaa si weyn looga yaqaanaa macalin xasan oo dugsigiisa xifdinta qur-aanka ka hirgeliyey 1964 waxaan isagoo aan isticmaalin muraayadaha indhaha uu weli ku faraxsan yahay in uu soo saaro jiilal cusub oo xifdisan qur-aanka kariimka iyagoo haysta looxa waalidiin badan oo wax ku bartay looxa ayaa ilaa iminka aaminsan in ardayda ay ku bartaan si looga fogaado warqado ay ku qoran yihiin qur-aanka oo dayacan sida uu v o a la wadaagay xaashi axmed kamtiirey oo wax ku bartay looxa 4 sano ka hor annaguwa marka hore oon wax baranayna sidaasoo kale ardaygaas hadda uu looxa u haysto looxa waxna lagu baray oo looxaasaan ku soo aflaxnay hadda waa la bedelay oo buug baa loo bedelay buuggii ilmihii mar waa jijeexayaan marna waa asagii farti bay qalloocinayaan wixii kuma fiicna looxaas ayuu macno leh oo uu ku hadda cunug ku baran karaa barashada hadduu hingaada barto kutub ku akrin karaa buug kastoo meel ku yaala u akrin karaa wuxuu ku meel ku qorano oo kasi karaa marka si farqi weyna u dhexeeya oo waxa u dhexeeya waxbarashada waxay ku fiicanta in loox lagu barto waa kan hadda kan hadda looxiisa isagaa dhigta kan loox waxaan ku leeyahay kuwa hadda yaryarka amaanta Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Kismaayo.